Bismillahir Rahmanir Rahim. And Abdi Hafid, iyo Somali BRIT Somali TV, waxaan jeclahay inaan aad iyo aad kugu mahadceliyo maanta fursadan aad siisay si aan ummada Soomaaliyeed ula wadaago murashaxnimadeeda iyo qorshahayga iyo balaanka hadii ilaahay fursad siiyo waddankan maaragtay dhibaatooyinka ka jira maaragtay sidii xal loogu heli lahaa. Waxaan marka ugu horreeya jeclahay inaan salaamo dhammaan khiyaarta aad u daawata BRIT Somali TV dunida oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreeya waxaan jeclahay inaan inii kormaro iyadoo kooban waxaan rabo inaan ka hadlo. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa xaaladda adag ee waddanku ku jiro inaan ka hadlo iyo khatarta uu waddanku ku sugan yahay. Marka labaadna waxaan rabaa inaan iyadana sababihii igu kalifay markii aan maaragtay go-aansaday sababta aan isu sharaxay iyo qorshaha DA-beed hadduu ilaahay fursadna siiyo waddan talada ee ku guuleysano doorashada. Marka ugu horreysa dadka Soomaaliyeed oo dhan way ka warqabaan, aad bayna uga dharagsan yihiin dhibaatada xoogga leh ee waddankeenna ka jirta marxaladan adag ee hadda ku jirno. Madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday sanad ka hor buu dhammaaday waqtigiisii, sanad dheeraad uu ku darsaday. Welina waxaad moodaa arrintii runtii doorashadii inay dhibaato xoog leh ka jirto oo cadaalad darro aada u baahsan inay jirto. Waxaa kale oo jira runtii in xoog la isticmaalayo dad sida ay kuraasta maaragtay loo soo dooran lahaa golaha shacabka ee hoose. Arrimahaasoo dhan waxay keeni kartaa runtii in waddankeenna colaad iyo cadowtinimo inay ka abuuranto oo dagaal sokeeyo waddankeenna dib ugu noqday. Soomaaliya 30 sannadood bay kasoo kabatay dagaal sokeeye, welina waa dhuteynaysaa. U maleyn maayo runtii haddii dadkan damac siyaasadeed uu wado inay ummadda Soomaaliyeed runtii dib ugu celiyaan dhibtaas. Waxaan ka warqabtaan idinku dhammaan dadkoo dhan in loo isticmaalay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii nabad sugidda oo ahayd inay arrimaha masiiriga ee waddanka runtii ay hawshooda ku koobnaato. Hase ahaatee dad ku jira ciidamada xoogga dalka, dad ka mid ah runtii civil service ama dadka maaragtay bulshada maaragtay dadka shaqaalaha ka dowladda u shaqeeya iyo dad kaloo runtii iyakuna amniga ku jira, in iyagoo xilkoodii haya oonan iska casilin sida dunidao dhan looga baahan yahay inay markaa hadda rabaan inay murashaxiin noqdaan oo baarlamaanka lasoo doorto. Marka ugu dambeysana haddii cadaalad darradaas iyo dhibtaas runtii lasii wado, waxay keeni doontaa in ummadda Soomaaliyeed xooggeedu ayna aqbalin natiijada kasoo baxda doorashadaas, khaasatan dadka arrimaha wada oo dhan dhibaatooyinka wada haddii ay ku guuleystaan. Marka waxa aan rajaynayaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa talo waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Waxaan rajaynayaa khatartaas yaan sheegay oo waddankeenna ku sugan ilaahay inuu naga badbaadiyo. Ilaahay ka sokow waxa dadka Soomaaliyeed runtii garab u noqon karo oo badbaadin u sameyn kara xildhibaanada lasoo dooranayo. Inkastoo si kastaba ha loo soo doortay, waxaan rajaynayaa inay ku jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo ayaha waddankan u dabqanaya oo doonaya waddankooda inuu nabad iyo runtii horumar sameeyo, hor u socdo. Waxaan rajaynayaa dadkaasi in ay dad cusub oo waddankan aan maaragtay hore u wadi kara ummadana isu keeni kara in ay doortaan oo isbeddel dhaba oo waddankan u baahan yahay u keeni kara. Haddii ay arrintaas sameeyaan, waxa weeyaan waa arrin taariikhiya weeyaan. Taariikhduna waa xusuusan doontaa ummadda Soomaaliyeedna waa waxay runtii abaal ugu hayn doonaan. Intaa haddaan ka gudbo, sida ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka warqabaan, waxa aan ku jirnaa hadda waxa la yidhaaho doorasho dadban sanadkii 2000 markuu ahaa magaalada Carti ee waddanka Jabuuti. Waa tii dowladdii nalagu soo yagleelay dowladdan kumeelgaadhka markii hore ahayd markii dambena joogta noqotay. Waxaana lagu saleeyey runtii sidii dadku dhan ka warqabaan, waxa la yidhi xaq maahe waa xal weeyaan oo aad doorasho dadban. 22 sano baan hadda maranaa doorasho dadban. Doorasho dadban baa anigu sidaan u arko godka ay maanta ku jirto Soomaaliya gelisay. Marba marka ka dambeysana waa ay kasii dartaa oo cadaalad darrada iyo sida foosha xun oo runtii loo tagrifalo maaragtay ay u isticmaalaan dadkii Ilaahay fursadda u siiyey. Arrintaasi waa arrin runtii waddankeena ragaadisay.
dad badan oo u badan maamul goboleedyada ama ha noqoto kuwii madaxweynayaasha ah kuwii ku meel gaarka ah iyo kuwii joogtada ahba waxaad wadaa mid kasto ilaahay fursad siiyo inay u leeyahay sidan bay ugu badisaa maxaaban dib ugu noqonaya inaan hal qof hal cod maaragtay Soomaali weyn inaan u sameeyo marka arrimahaas oo dhan runtii waa waxa dhibteenan aan ka hadlano iyo khatartan aan ku jirteena geenaya marka hadii eebeedmo anigu qorshahayagu waxa weeyaan ummada Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin iyo dunida oo dhan wadan kasta shacabiga baa ah milkilaha wadanka iyo kaanad aayahayda inay ka taliyaan ay tahay haddii la ay fursadna siiyo annagu waxaan noo ah mudnaanta koowaad in ummada Soomaaliyeed runtii talada dib ugu celinno oo markaa hal qof iyo hal cod runtii sida uu qeexayo dastuurkeena ku meel gaarka waxa ku qoran 2012kii madaxweynihii markaa fursada ilaahay siiyay waa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahayd inuu keeno oo wadanka gaarsiiyo hal qof hal cod waa ku guuldareystay madaxweynihii xilkiisu dhamaadeen isaguna sidaasi leegbarku madaxweynaan noqday isna ma qaban arintaas waa mid muhiim ah oo loo baahan yahay in uga baxno umaleen way ummada Soomaaliyeed 30 sano oo dambe oo doorasho dadban oo kale inay ku noqonayaan 30 sano jiilalkii dhashay waa dad waaweyn iyo dadkii kale oo dhan oo hadda daaweyn joogaana waqtigoodi runtii waa waqti ay soconayaan marka arrimahan waa arin muhiim ah in arinta wax laga qabto dhibaatooyinkeen oo dhan in hayo dhan taasi sal ku leedahay anigu barkii aan runtii waxaan ka mid ahaa xukuumadii Xasan Sheekh Hassan Ali Khayre iyo madaxweyne farmaajo oo bilowgeedii wasiiradii ugu horeeyay baan ka mid ahaa waxaan ahaa wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda waxa kaloo ahaa xil kale oo ahaa xogheynta gudiga dhaqaalaha ee golaha wasiiradu waa 27 wasaaradood weeyaan marka 3 gudi baa loo qaybiyay maaragtay golaha wasiirada gudiga dhaqaalaha oo 12 wasaaradooda gudiga adeega bulshada oo iyaduna qayb ka iyo gudiga amniga ku saabsan wadanka marka anigu xogheynta maaragtay baan madax ka ahaa gudiga dhaqaalaha oo marka qayb weyn baan ka ciyaaray arrimihii deen caafiska iyo arrimo kale oo la xiriira runtii sidii wadanka dhaqaalihiisa loo kacwin lahaa maaragtay marka 18 bilood baan anigu xukuumadda ku jiray sanad iyo bad taasina waxay siisay runtii aragti maaragtay aan arko xaaladda wadanku maaragtay in dadku ka warqabin waxay tahay taasina waxay ka mid ahayd waxyaalaha aan arkay wixii ugu dhiirigeliya wadanka dhibta uu ku jiro iyo marxaladda adag uu ku jiro iyo dhibaatooyinka soo noqnoqonaya in loo baahan yahay hoggaan daacad ah oo ummada Soomaaliyeed danteeda ka hormarinaya arrimaha shakhsiga ah ama haddii noqoto damca siyaasadeed ama haddii noqoto dhaqaale qof raba inuu ka maaragtay dhaqaale ka sameeyo arrimahaasu waa arrimaha madaxweynayaashii dhammaan soo maray ha noqdeen kuwa ku meel gaadha ama ha noqdeen kuwii joogtada ahaa waxay u muuqataa oo dadka oo dhan saan qiyaasi ay u garanayaan madaxweyne kasta marka la doorto wuxuu ballan qaadaa arrimo waaweyn oo masiiriya inuu wax ka qabto arrimaha wax ka qabanaya waa arrimo dadka oo dhan wada garanayaan oo weli inagu adkaaday inkastoo xoogaa horumar laga sameeyay meelaha qaarkood ta ugu horreysa waa arrimaha amnigu waxa weeyaan wax kasta iyaday kasoo farcamaan hadduuna amni jirin dhaqaale ma jiriyo hadduuna amni jirin wadanku cadaalad kama imaanayso hadduuna amni jirin horumar lama sameyn karo marka arrimahaasoo dhan waa muhiim inuu wadanku cadaalad amni yimaado oo nimanka xag jirka ah runtii wadanka dhibta ay ku hayaan wax looga qaban lahaa kasoo amniga wadankeena garsoor madax banaan oo runtii ummada Soomaaliyeed cadaalad siinaya sinaan ma jiro dowladuhu waxay u qaybsan yihiin dadka oo dhan si ay ka warqabaan waa 3 baaragtay dardaar bay dowladuhu dhan dunidu dhan yihiin waa mid waa garsoorka madax banaan talabaad waa sharci dejinta iyo baarlamaanka ta 3aadna waxa weeyaan golaha fulinta oo ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka wadankeena garsoorkiis haddaad eegtid runtii garsoor aad oran kartid cadaalad buu keeni karaa ama ummada Soomaaliyeed wuxuu siin karaa runtii inuu xuquuqda ay leeyihiin iyo maaragtay uu maaragtay ilaalin karo oo haddii xadgub lagu sameeyo oo runtii ka difaaci karo wadankeena sidaad ka warqabtaan cadaalad waxa hela dadka laaluush bixiya oo runtii hela marka waxay u eegtahay runtii
dardar kamid oo suuqigu waa weynaa oo muhiimka ah inuu meesha ka maqan yahay waxa soo haray waa baarlamaankii iyo waxa soo haray dawladdii fulinta baarlamaankana dadku sidoo aad uga warqabo waad ogtihiin xukuumadii hore ama hanoqotii hore ama ka horreysay tan hadda waqtigii dhamaaday iyo tan hadda waqtigii joogaba lacag iyo laaluush iyo siyaabo badan iyo handadaad bay isticmaalaan markaana dad waxay keenaan madax baarlamaanka ka hoggaan iyo ka danahooda u fuliya marka haddaad sii eegtid inkastoo aadan dadko dhan isku wada qaadi karin xildhibaanadoo dhan laakiin dadka soomaaliyeed waa og yihiin baarlamaan kasta inuu danaha shaqsiga u fuliyo xukuumaddii waqtigeeda joogo marka arrimahaasoo dhan oo ka mid ah amniga oo ka mid ah cadaalad darrada oo waddankeenna waxaad ka warqabtaan saboolnimo xoog leh oo baahsan baa ka jirta waxaa loo baahan yahay ummadda soomaaliya shaqayn loo abuuro marka taasina runtii waxa weeyaan waxba lagama qaban oo wax macne lagama qaban waxaa la yidhaahaa dadku gaajadu diinta waa kaa saartaa waxaa kalaad ogtihiin oo waddankeenii ka jira in musuq fara badan ka jiro oo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyo dhan haddaad eegtid hay-adaha dunida maaragtay xisaabiyo yidhaaha dadka musuqmaasuqa wadamada ugu badan soomaaliya sanad kasta badanaaba waxay noqotaa waddanka ugu musuqmaasuq badan inkastoo ay jirto waddanka la yidhaho south sudan marmarka qaarkood uu inankii iyo ku isbedelo laakiin waddankeenna musuq xooglaa ka jira arrimahaasoo dhan runtii wax macnale laga qaban waayey oo madaxdii soo martay hadday yihiin ku meelgaadh ama hadday yihiin kuwa hadda joogtada ah oo kuwii ugu dambeeyey anigu waxaan u arkaa runtii waxaan ku soo ururin karaa dhibaatadaa inay ragaadisay oo gaamursan oo inagu soo noqnoqonaysa weli ka bixi la'aanahay waxaan u arkaa runtii asaaska inay u tahay damac siyaasadeed oo murashaxiintii ama markaa kambeynka ku jirtay markii madaxweyne noqdaan ay ka fakaraan sidii loo soo dooran lahaa markaa iyo kadib marka laba kelmadood haddaan ku soo koobo dhibaatada soomaaliya hortaagan waa hoggaan xumo ama hoggaan la-aan weeyaan runtii dhibtaynaga waddankeenna ka taagan marka waxaan u baahannahay madaxweyne dhibaatooyinkan sheegaya marxalada adagu waddanka ku jiro isbedel doona dhaba waddankan ka sameyn kara ummadda isu keeni kara amniga wax ka qaban kara islamarkaana masiirka waddanka ka hormarinaya oo haddii waa arrimahaas go-aamada adag gaadho laga yaabo inay dhibaato siyaasad u keento laakiin danta soomaaliyeed ay runtii dan ugu jirto marka anigu waxaan aaminsannahay haddii ilaahaydmo oo fursad ilaahaan inoo siiyo inaan talada waddanka qabanno sidana ku qoran oo ku cad iyadoo qeexan mabaadiidaan u taaganayo wax kasta ee websiteka iyaga aan leenahay xusbiga iyagu oo la yidhaaho badbaado qaran .org oo wada socoto hal kalma halkaa waxaa ku qoran waxaan u taagannahay iyo mabaadiidaan u taagannahay haddaan laba saddex ka mida kor maro annagu waxaan aaminsannahay oo ku qeexan runtii qoraalka ku qoran websiteka iyaga haddii eebba eedmo oo ilaahay fursad noo siiyo inaan talada waddanka qabanno annaga mudnaanta koowaad nooma aha in dib naloo soo doorto ma aha mudnaanta koowaad waxaa noogu qoran in ay tahay arrimaha waaweyn oo adadagoo wax laga qaban waayey oo madaxweyneyaashii isku dayay inay wax ka qabtaan mar kasta lagu yidhaaho ma waxaad doonaysaa haddaan tusaale ku siiyo ma waxaad doonaysaa maxkamad dastuuriya inaad samaysid oo adiga sharciga kugu qaada miyaad doonaysaa haddii aad taa samaysid waxaa kaloo lagu yidhaahaa ma waxaad doonaysaa in aad hal qof hal cod gaadhsiisid soomaaliya oo dad badan oo soomaaliyeed malaayiin ay codeeyaan oo marka aadan garanaynin inay maaragtay ku codeyn doonaan iyo inayna ku codeyn doonin marka maxaad isugu furasaa soomaali weyn adigoo doorashadaa dadban sii wadi kara oo runtii lacagta aad ama dhaqaaluhu waddanku lahaa ama deeqdii la siiyey ama waddamo kaloo raba inay waddankeenna baabiyaan oo burburiyaan oo aad ogtihiin oo waddamada khaliijka ah ay doonayaan inay ku siiyaan si ay u helaan hogaamiye u fuliya danaha khaaska ay leeyihiin marka adoo dhaqaalaha haysta laaluush baad bixin kartaa isimadaad maaragtay laaluuji kartaa waad garan kartaa siyaabo kale aad maaragtay lacagtaada kugu shaqeyn kartaa marka iskada arrimahaas maaragtay hal qof iyo hal cod waad ogtihiin labadii madaxweyne hore oo maaragtay madaxweyne waqtigiisu dhameeyay kii ka horreeyey mar kasta soomaaliya waxay u sheegi jireen doorasho hal qof iyo hal cod aan sameynanaa marka ay ka hadho saddex bilood ama lix bilood bay yidhaahaan waxaas wax suuroobi karaba annagu runtii ilaa maaddii runtii anigu waxaan ka mid ahay dadkii nasiibka badnaa baan ahay
waxaan ahay dadkii Soomaaliya wax ku bartay waagu tacliintu wanaagsaneed waxaan ka baxay dugsiga sare ee Banaadir Secondary School dugsiga dhexe Media Central oo Muqdisho ku yaala baan maaragtay iyagana ka baxay dugsiga hoose iyo malaamada quraanka ee magaalada Laascaaneed ee gobolka Sool baan ku dhameystay marka anigu fursad waxaan u helay inaan wadanka Mareykanka tago oo markii aan maaragtay tacliintii iyo shaqadii qaranka aan dhameystay ilaa maadii waagaan Mareykan tagay fursad waxaan helay inaan jaamacado badan halkaa ka galo oo runtii tacliintayda sii wato iyo shirkado ugu waaweyn oo wadanka Mareykanka ee magaalada New York ilaa muddo 8 sanadood baan ka shaqeeyay waxaan ka bilaabay anigu shaqadii ugu horreeyay aanu qabtay shirkadda leedahay Coopers and Lybrand oo hadda qayb ka PriceWaterhouseCoopers leedahay waa shirkadaha ugu waaweyn dunida marka anigu degreegii hore ama shahaadadii hore waxaan ku qaatay xisaabta iyo hantidoorka marka la shirkadaas aan u shaqeeyay khabiir waxaan noqday arrimaha ku saabsan xisaabinta iyo hantidoorka kadibna waxaan u wareegay bangiga ugu weyn dunida markaas oo Citibank loo dhan jiray xarunta ku leeyahay New York waan 2 sano iyo wax la jira ka shaqeeyay intaa kadib bangiga la yiraahdo Salomon Brothers oo ku wala maalgashiga ama investment bank la yiraahdo waddanka Mareykanka ku yaala aan u shaqeeyay muddo 8 sano aan ka shaqeeyay iyo 9 wax dhiman markaana waxaan fursad u helay inaan bangiga dunida ee Washington DC ku yaala aan shaqo ka helo halkaas oo 15 sano aan ka shaqeeyay markii ka badina aan tacliintaydi sii waday intaan joogay ee Washington oo 2 digrii oo ku master ka leeyahay midna waxaan ka qaatay jaamacadda leeyahay John Hopkins ee mid kalena waxaan ka qaaday digriiga leeyahay arrimaha maaliyadda marka mid maaliyadda iyo mid dhaqaalaha labadaas aan master baan ka qaatay John Hopkins markii dambana jaamacadda leeyahay George Mason University oo Virginia ku taala PhD deedii ka qaatay marka anigu maaragtay hadaan iniga warramo taariikhda nololeedkayga iyo waxaan soo qabtay taa weeyaan marka wadanka waanigi ku soo noqday runtii 2012kii baan ku soo noqday intii muddadii dambe dhana waan joogay wadanka inkastoo mar mar dibadda uga baxay saan horey hordhac inay ugu sheegay waxaan bilaabay xukuumadii Hassan Cali Khayre ee wasaaraha ka ahaa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa ilaa muddo sanad iyo bar baan ka shaqeeyay marka anigu khibradeeda iyo dunida aan ka soo shaqeeyay iyo wixii aan dawladda ka qabtay intaa joogay arrimaha soo dhan dartood runtii iyo xaaladii wadanka marxaladaadu uu ku jiro markaan arkay marka waxay igu muuqatay runtii wadankani inuu u baahan yahay runtii in la badbaadiyo sida magaca iyo xisbigeeyo badbaado qaran halhayska kaambeenkayga ama ololahayaguna waxa weeyaan isbeddel doonka dhabta ah marka runtii ka weeyaan anigu sababtan isu sharaxay hal qodob oo ugu dambeeyaan inii raacinayo oo kamida runtii waxyaalihii aan anigu dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiriyaan oo leeyihiin haddii aad adigu fursad heshid sidee baad uga duwanaan kartaa murashaxiintii kale oo ka horreysay oo gidigood ballamo badan wada qaaday markii ay kursiga ku fadhiisteen runtii wixii ay ballan qaadeen aan oofin marka anigu su'aashaas waxa iska leh jawaabteeda shacabiga Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaya waa iska leh laakiin laba qodob baan ka sheegi karaa oo siin karta tusaale ama sifo hadii aan fursad helo inaan noqon karo hoggaan fulin kara runtii wuxuu ballan qaaday mid horaan u sheego waxaan idhi gudiga dhaqaalaha golaha wasiirada waxaan door weyn ka ciyaaray arinta deyn cafiska oo maaragtay aniga iyo wasiir Bayle IMF iyo World Bank aan maaragtay qaybo weyn oo muhiim ah runtii aan ka qaadnay taasi waa arrin aan door weyn ka ciyaaray intii aan wasiirka kalluumeysiga waxaan noo suurtooday oo ilaahay mahadii inaan heshiis ay wada saxeexaan 5 maamul goboleed ee dowladda federaalka iyo dowladda federaalka oo ku saabsan shatabixinta kalluumeysiga iyo dakhliga soo gala sida ay u wada qaybsan lahayn dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada sidaad ka warqabtaan wadankeenu waxaan qaadanay nidaam federaal ah nidaamka federaalku waxa uu leeyahay waa inay khayraadka wadanka wada qaybsadaan dowlad goboleedyada xubinka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka marka khayraadka wadanka uu leeyahay waa labo mid waa kalluumeysiga khayraadka kale oo badda ku jira khayraadka kale oo wadanku leeyahayna waxa weeyaan waa batroolka iyo macdanta ku jirta wadanka marka labadaa weeye khayraadka wadanku marka anigu maadaama wasaaraddii kalluumeysiga joogay haddii la rabo in shatiyaal la bixiyo dakhli soo galo oo wax looga qabto baahida dadka Soomaaliyeed waxa muhiim ah inay heshiis wada saxeexaan
labada shanta maamul goboleed iyo dawladda federaalka anagu arinta waa ku guuleysanay waana heshiiska hadda yaala intay anagu sii macnaa wasiirkii iga dambeeyay hadda shatiyaashu bixiyo wadamada shiineeska oo maaragtay uu siiyo xaalufiyay maaragtay badeenii marka arintaasina waa waxqabad weyn arinta kale oo muhiim oo dadka runtii ummadda soomaaliyeed maaragtay ka qaadan karaan inaan qof go-aan adag oo masiiriya gaadi karo anigu 18 bilood baan dowladda ku jiray xilka waxaa layga qaaday maraakiib sharci darro waddankeena uga kaluumaysata oo maamul goboleed ka mid a waddanka uu shatiyaal siiyey maraakiibtaas baan anigoo sharci aan saxeixnay oo jamciyadda qurumaha ka dhexeysa ururka layidhaha fao anagoo kaa cuskanayabaan maraakiibtaa qabtay oo waddanka tailand noo qabatay anagu heshiiskii aan saxeixnay qayb ka tahay si markaa maraakiibtaasi sharci darro xoogle waddankeena ka wadeen ay ka xaalufin jireen marka maraakiibtaas aan qabtay maamul goboleedkii shatiyada aan maaragtay sax ahayn oo khaladka aba faalsadaa bixin jiray baa markii dambe u yimi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo waxay ku yidhaaheen waxaan doonanaa wasiirku maraakiibtan uu noga qabtay oo anagu ganacsiga iyaga iyo maaragtay qayb ka mid ah inuu noo sii daayo aniguna waan diiday inaan maraakiibtaa sii daayo waxaan idhi haddii waddankan aan doonano in khayraadkiisa ummadda soomaaliyeed looga faaideeyo saboolnimada looga saaro taasaa ka muhiimsan qof shaksiya oo shatiyaal khalada oo sharci daraa bixinaya oo dan khaasa leh see looga hormarin karaa ummadda soomaaliyeed iyo danteeda marka arintaasoo mabda ahaan aan isku diinay aniga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sababtaasi sababta xilka layga qaaday marka hadalkaygii haddaan soo ururiyo dadka ummadda soomaaliyeed waxa ay talo ka siin kartaa ama idea ka siin kartaa ama tusaale ka siin kartaa in qof haddii ilaahaydmu oo fursad helo basiirka waddanka gacantiisa maaragtay lagu aamino inaan go-aamadii iyo talo maaragtay mashaariicdii iyo go-aamadii adkaa ee waddanka hadday tahay amniga hadday tahay cadaaladda hadday tahay dhaqaalaha hadday tahay la dagaalanka musuqa arrimahaasoo dhan runtii inaan wax ka qabanano